aan ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha NORFOR, taliyaha ciidanka dabdamiska, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo shirkan nagala soo qayb galay, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka yimi dowladaha hoose ee kala duwan iyo ciidanka dabdamiska oo iyaguna xafladdan si fiican oo weyn noogala soo qayb galay. Shirkan ama tababarkan maanta halkan aynu u joognaa wuxuu la xidhiidhaa sidii aafooyinka sidii loo yareyn lahaa, aafooyinka dabiiciga iyo kuwa kaleba sidii loo yareyn lahaa. Hawsha waxay noogu xilsaaran oo dowladda u qaabilsan hay-adda la yiraahdo NORFOR. Hay-adda NORFOR muddo dheer bay hawshan soo waday, kor bayna u socotaa oo doorkeeda waa la dareemayaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay in qolada fire brigade-ka ama dabdamisku ay hawshan inagala soo qayb galeen oo ay inagu weheliyaan shirkan. Hore umay dhici jirin aafooyinka aafooyinka dabiiciga iyo aafooyinkan dee caadiga ah ee dadka la soo kulmaaba. Waxa weeyaan waa hawl weyn oo ballaadhan oo dowladdu dee laamiyada kala duwani ay u xil saaran yihiin. Iminka dhulkeenna aafooyinka caadiga ah ayna qabsada waxaa ka mid ah abaaraha, waxaa ka mid ah daadadka, waxaa ka mid ah xanuunadan iminka xanuunada ka mid ah kuwa iminka waynaga afkooda xidhan oo COVID-19-kan aafooyinku ka mid yahay, waxaa ka mid ah dabka, waxaa ka mid ah dhulgariirada, waxyaabaha markaa qaarkoodna waynagu badan yihiin, qaarna waynu qaarna inaguma badnaa. Innaga dabka oo kale iyo waxaa ka mid ah abaaraha inagu badan, waxaa inagu badan daadadka oo waqtiyada dee maaragtay ay keeneen masiibooyinkan dee dunida ka socda ay keeneen, iyo isbedelada cimilada iyo waxyaabahaas ay dee soo kordhiyeen. Marka maanta waxaa halkan jooga dadkii raggii ka yimid dowladaha hoose technical ka ahaa, ama dadkii farsamada dowladaha hoose u qaabilsanaa, oo ay tahay inay dee fariintan ay xambaaraan. Dhowr heer bay tahay inaynu uga qayb galno aafooyinka. Mar heer qaran bay joogtaa, mar heer degmay taagan tahay. Aafadu had iyo jeer waa wax dee degdeg ah oo dadka la soo kulma oo markaa dhaca. Marka mararka qaarkood marka hore waxay u baahan tahay in laga hortago, oo ka hortag bay waa heerarkeeda ka mid tahay in waxa aafayn aanay dhicin in ka hortageeda la sameeyo. Waxa ku xiga in laga sii digo oo meesha ay aafa ka soo socoto in digniin laga sii bixiyo, la yiraahdo waxay digniin aafadaas soo socota. Marka kusii xigaana waa in jawaab laga bixiyo markay dhacdo, in jawaab laga bixiyo heerarkeeda kala duwan. Marka in marka horeba ka hortag weyn la sameeyo, inagu inta badan inaguma badna inaynu ka hortag weyn sameynaa, inta badan waxaynu waa ka dabatag weeye. Marka aafooyinka macnaha waxa ugu muhiimsan oo aynu dee maanta isugu nimi oo aynu kala baranaynaa, oo ay tahay in idinkuna dee degmooyinkii aad dib ugu celisaan, oo waxani waa cilmi ballaadhan oo la isticmaalay aa horumarisaan, oo iminkaba kor baynu soo kacan oo halkii horeynu joognay fahankeennu uu ka soo kordhiyaaye, fahanka aad sii kordhisaan, oo ilaa iyo ay tahay xitaa in curriculum-ka iskuullada laga arko oo aafooyinka sida loola tacaalo iyo jiritaankooda iyo noocyadooda, iyo ay tahay in ilaa dee iskuullada lagu dhigto wax sidaa u ballaadhan oo xajmiga leh. Horta aafooyinku weeyaan ma aha wax lagu baraarugo oo maalintay dhacdo un dee la yidhaahdo hala qabto ama ka dabata kaliya u baahan. Waa wax u baahan ka hortag, waa wax u baahan hay-adaheeda ka shaqeeya iyo institutions-keeda in la xoojiyo, waa wax u baahan sidaa uu sheegay taliyuhu in incident center, common center loo sameeyo oo markiiba marka ay dhacaan gacanta lagu qabto, oo halkii la joogay dib loogu aan riiqdeedu dheeraano, hibatayadeedu aanay dheeraanine, markiiba dib looga soo noqdo wax laga qaban karayo laga qabto u baahan. Waa masalo cilmiya, waa masalo lagu takhasuso oo takhasuskeeda leh, waa masalo aynu u wada baahannahay inaynu wax ka ogaano. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad iyo aad u rajeynaya inaad halkan inta aad joogtaan aad hawlwadeennada dee NORFOR seminaarka inoo qabtay inaad wax ka kororsataan, inaad cilmigeedana sii kordhisaan, dowladihii hoose kula noqotaan, qolada fire brigade-ka ee dabdamisku ay iyaguna tiimkooda quruxda badan leh ay iyaguna ay waxan cilmi ahaan u bartaan, oo aan wax lagu baraarugo uuna marka dee ay wax dhacaan unaanay noqonne wax cilmiyan loo darso oo la kordhiyo, oo aynu horumarino, oo aynu dalkeenna wax ugu qabanno inay noqoto.
aadi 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 aad baad u mahadsantiin ka soo qayb galkiina aadi aadi aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan aynu isugu nimaadno inaan hawshan qiimaha badan lahayn inaan isugu nimaadno aad baad u mahadsantiin